wadada jeneraal daawud waxay isku xirtaa isgoysyada Siinaa iyo Boondheer waxayna wadooyinkan xiriiriyaan dhowr degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir waxa caawa qormar ku sameeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Finish iyo gudoomiye ku xigeenka Walaal Guud sidoo kale gudoomiyaha ayaa wuxuu qormeeray laamigan hareerihiisa goobaha ganacsi oo ku yaala iyadoona mid qof walbaba goobiisa ganacsi oo ku booqanaya isla markaana xaal weydiinayay dhibaatada wadooyinka markii hore ay ku qabeen iyo hadda sida ay yihiin sidoo kale waxa uu shacabka faray gudoomiyaha gobolka Banaadir inay ilaaliyaan dib u dhiska wadooyinka magaalada caasimada Muqdisho ee halbowlaha waa isku socodka dadka iyo gaadiidka sidoo kalena waxa uu faray in ay joojiyaan mararka qaar biyaha wasaqda ay wadooyinka ku soo shubayaan warbaahinta waxa ugu horeyn la hadlay Cumar oo ah gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir isgoyska Siinaa oo aan lug ka soo bilaabnay hadda waxa ku socda dhismo oo laami ah laamiga ku socdo waxaan soo kontrolleynay dhismaha inkastoo laamiyo hore loo dhisay ay jajab iyo burbur keeneen marka waxaan ogaaneynay ayadoo shaqada socoto inaan imaano ma ahayn inaan intaa imaano furno markii oo la bilaabayo inaan la furo wax ka bedelanaan sameynay hadda waxaan tagnay laamiga meeshuu ka soo bilaabanay ilaa caawa intuu ku egyahay habeen dambe iyo habeenada kalena waa la socodoonaa hadduu Ilaahay raadi intuu laamiga ka dhamaado sida aan hore u sheegnana laami kasto hadda aan dhiseyno waxa la socon doono injineero ka tirsan dawladda hoose oo kontrolo qualityga annagana waxaan kontrolleynay cidaha u dhaxeeyo laamiga iyo laamiga maxaa dhibaato ah oo ka jiro waxaan soo aragnay hadda dhibaatooyin yaryar oo bohola ay ka qodan yihiin markii la taagan yahay mushibiyarka gadaashiisa oo kale waxaa jira meelo bohola ah oo loo baahan yahay in la carabuuxiyo qof walba oo muwaadin ah oo laamiga dhinaciisa ku ganacsanayo ama deganba oo guri u yahay waxaan ka codsanaynaa inay fuliyaan amarka duqa magaalada oo ahaa in guri kasto la shamiinteeyo ama interlog la dhigo qof kasta intay tabartiisa joogto annaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxaan xoogga saari doonaa laamiyada burburan inaan dayactirno laamiyada baaba'san aan soo nooleyno inta tabarteena ah kuwa hadda noo yaalana aan dadejino laamigan ma ahaan doono laamiga ugu dambeeya oo aan xirnay mana ahaa doona kan ugu dambeeya oo aan furno insha allah laamiyo kaloo badanaa jiri doono Cumar Finish oo ah duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir dhankiisa ayuu hadlay waxaana uu sheegay in ay wadi doonaan dib u dhiska wadooyinka magaalada caasimada Muqdisho isla markaana ay soo dhiseen wadooyin horle hadana ay u dhameeyeen wadooyinkaas kale sidoo kale wuxuu baaq u diray shacabka ku nool magaalada caasimada Muqdisho gaar ahaan dadka ku ganacsada hareeraha laamiga waxaana uu faray inay joojiyaan wasaqda ay wadooyinka ku soo shubayaan sidoo kale wuxuu faray haddii awooddoodu ay tahay inay sameeyaan in hareeraha meesha ku ganacsanayaan ay dhigaan interlock sida aad arkaysiin waxaan caawa ku nimid halkan wadada la yiraahdo General Daud Kormeer wadada in muddo ayay raf ahayd ay burbursanayd waxaan dadaal dheer u galnay wadadan inay hesho dib u dhis waxa bilowday dib u dhiskii waxa ku lagu bilowday in muddo dib u dhiskaas ay socday waxa laga soo dhisay markii hore meesha la yiraahdo Baar ayaan ilaa isgoyska Siinaa inta u dhaxaysa danjirka Dahsoon iyo isgoyska Siinaa ayaa aan ka wadnay beryahan dib u dhiska wadnay wadada laamiga ah waxa bilowday laamigii waxaan rajaynaynaa isbuucan gudihiis inuu noo soo dhammaan doono laamiga haddii alla idmo sida hawshu ay u socoto iyo bulshada dareenkooda waxaasaan la wadaagaynay bulshada runtii si aad iyo aada ayay ugu qanacsiyeen u soo dhaweeyeen ku faraxsannahay yacni raal ahaanshahooda iyo siday raal uga yihiin dib u dhiskan iyo mataqaana dadaalka la sameeyey waxaan rabnay marka qoraallo hore oon soo saarnay ayaa jira oo sheegaya yacni qof kasta oo muwaadin ah albaabkiisa hortiisa inuu shamiiteeyo ama interlock saaro yacni albaabkiisa ilaa marshe biyoodiga gaar ahaan wadooyinka laamiga ee la dhisay wadooyinka laamiga la dhisay caqabadaha naga hor yimaada waxa waaye laamigii oo la dhisay ayaa dhinacyadiisa waxaa ka yimaada bacaad gaar ahaan xilliyada roobabka markaasay waxay buuxiyaan wadadii laamiga ahayd isla markaas dadka qaarkoodna waxay kusoo shubaan qashin ama biyo wasaqa waxaas kusoo shubaan taasi marka waxa waaye waa mid dilaysa niyadda dib u dhiska ayay dilaysaa waxaa laga rabaa marka bulshada Soomaaliyeed yacni wadadii maraya loo qurxinayo dadaalkaas uu ku socdo kaalintooda inay ka qaataan ayaan rabnay inaan mataqaanaa
usheegno waan u sheegney waan qornay qoraalkaas waxa la rabaa marka bulshadu waxyaabaha magaaladooda iyo deegaanadooda lagu horumarinayo inay qaybka uga aadaan ay ka qaataan hadiise dadaal kasta anagu aan sameyno laakiin bulshada ay ka dhacsan tahay fahamka kaalintooda taas waxay keenaysaa niyad jab iyo dib u dhac keenaysaa Fadumo Cabdiqaadir Shabeelle TV Muqdisho